kusoo dhawaada warka farqanimaa calansida media. Fadlan haddii aad ugu cusubtahay subscribe saar gambeelka furo daa warkii ugu dambeeyay waa farqanimaa arbaca ah. Qodobo xasaasi ayaa inoo soo socda. Madaxweyne farmaajo ciidamo Itoobiyaana kusoo guraya dalka Soomaaliya xilli xaalada ee ku jira dalka Soomaaliya. Si kastaba haatee ciidamo Itoobiyaana cusub oo soo galay Soomaaliya kuna soo wajahan gobollada shabeellooyinka, shabeellada hoose iyo Baay. Arrintani ayaa shacabka Soomaaliyeed aad ugu walaacsan yihiin. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya, ciidamo dalka Itoobiya ee kusugan ee kusoo qulqulaya Soomaaliya ayaa ka wada dhaqdhaqaaqyo xooggan qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan gobollada, sida ay sheegayaan goobjoogayaal kusugan deegaanadaasi. Ciidamada Itoobiya ayaa gaaray deegaanka isku darka oo u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo degmada Awdhiinle ee gobolka Baay. Si kastaba haatee, ciidamadan oo aad u hubaysan ayaa waxaa la sheegayaa in arrintaasi ay si weyn uga naxeen shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi jooga. Deegaanka isku darka waxa uu ku yaalaa bar kontrol oo ay ka baxaan ilaa afar waddo oo kala aada magaalooyinka Baydhabo, Xudur, Waajid iyo Diinsoor. Ilo deegaanka ahi ayaa warbaahinta u xaqiijiyay maanta barqadiyayay ciidamada Itoobiya qaar u ruuqansadeen dhanka iyo magaalada Baydhabo, laakiin gaadiidkii oo boqol ka badan ayaa weli meesha taagan ayaa warbixinta lagu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, gaadiidka qaar ayay waxay aadeen dhankaasi iyo Baydhabo, halka qaar kalena ay joogaan islamarkaasina u ruqaansan doonaan qaybo kale. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Itoobiya ay marka hore ay tegi doonaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo oo ay ku leeyihiin taliska ugu weyn ee ciidamada Itoobiya ee kusugan Soomaaliya. Ilo wareejo kusugan magaalada Baydhabo wuxuu sheegayaa in ciidamada ay dhanka Muqdisho qaban doonaan oo ay maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidanka Itoobiya u furi doonaan wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo oo muddo ka badan saddex sano halkaasi ku xiran. Si kastaba ha ahaatee, qeyb ayaa waxay soo aadi doonaan ama ay furi doonaan wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Baydhabo, maadaama shacabka ay dhibaato xooggan ku qabaan islamarkaasina Al-Shabaab ay aad ugu badan yihiin. Si kastaba haatee, qeybaha soo haray oo boqolka tignika ka badan ayaana la ogeyn inay dhanka ay Diinsoor iyo meelaha kale aadi doonaan. Si kastaba haatee, ciidamadani ayaa waxay kusoo aadayaan xilli dalka oo ku jiro xaalad adag oo cudurka caabuqa 19 lala tacaalayo, isla markaasina magaalada ugu weyne Muqdisho ay bandow saaran tahay xilliyada ganacsina uusan ka jirin. Soomaalida inteeda kale dadka masaakiinta dhibaato xooggan qabaan ayaa iminka madaxweyne Farmaajo kusoo aadaya inuu ciidamo badan uu keeno gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas aan la ogeyn qorshaha rasmiga ah ay qaban doonaan, maadaama iminka la sheegay inay wadooyinkaasi furayaan. Si kastaba haatee, Soomaaliya mucaaradka inta badan dowladda kasoo horjeeda ayaa ku dhaliilaya in iminka aan loo baahnayn in ciidamo shisheeye dalka ay kusoo qulqulayaan, maadaama dhaqaalahu aad u liitay, isla markaasina ciidamadaasi wixii lagu bixi lahay ee u baahan yihiin hooyooyinka masaakiinta ahi ee ka xamaalan jiray suuqyada iminka xiran. Dhinaca kale, wasiir Goodax Barre oo si adag uga hadlay xiisadda Puntland iyo Hirshabeelle, isla markaasina qodob xasaasi soo saaray, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre oo war qoraale uu soo saaray ayaa ka hadlay xiisadda ganacsi ee u dhexeeya maamul goboleedyada Puntland iyo Hirshabeelle. Mastar Goodax Barre ayaa ugu horreyntii shaaca ka qaaday in tallaabada ay qaaday Puntland ay ka dhalan karto cunaqabateyn dhaqaale oo ay isku rogaan gobollada dalka, taasoo uu carabka ku dhuftay inay saameyn karto nolosha muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa ka dalbaday maamulka Puntland inay dib ugu fiirsato go'aankii ahaa in ganacsatada reer Hiiraan aysan sahansan ila kale, sidoo kalena maamulka gobolka Hiiraan uusan dhul dhigan cunaqabateyn sida uu hadalka u dhigay. Tallaabada Puntland ay qaaday waxaa ka dhalan kara cunaqabateyn dhaqaale ee goboladu isku soo rogaan, taasi oo ugu dambeyntii curyaamin doonta nolosha muwaadiniinta hawa ugu darnaadaan deegaanada Puntland iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaana ila haboon, ayuu yiri, in dowladda Puntland ay dib uga fiirsato inta ganacsatada reer Hiiraan aysan sahansan ila kale iyo inta maamulka Hiiraan aysan dul dhigin cunaqabateyn dhaqaale, ayuu yiri wasiir wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay Hirshabeelle ay si weyn uga hortimid hadalkii madaxweyne Puntland ee ahaa in ganacsatada maamulkaasi aysan raashin ama badeeco geyn karin deegaanada kale ee sida maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan oo tallaabadaasi ka hadlay ayaa ku goodiyey inay canshuurta ku kordhin doonaan xoolaha iyo khudaarta lagu qaado gobolada ee la geeyo deegaanada dowlad goboleedka maamulkaasi Puntland. Si kastaba haatee, guddoomiye Cali Jayte ayaa waxa uu yiri halkii qara ah ee loo qaado maamulka Puntland waxaan canshuuri doonaa $5 halkii jiirikan ama labaatan litir qaadka subaka ama neefka xoolaha waxaan canshuuri doonaa, ayuu yiri. Waa lacag aad u fara badan. Sidoo kale waxa uu yiri tanaga yaanyada ah
waxaan canshuuri doonaa $20 ayuu yidhi, taas oo cunaqabateyn xooggan noqon doonta maamulka Puntland. Maamulka Puntland oo qudaarta ugu badan kaga timaada gobolka Hiiraan ayaa haddii ganacsatada canshuur xooggan la saaro ay meeshaasi waxaa ka bixi doona maamulka Puntland inay gebi ahaanba waayaan qudaarta iyo xoolihii iyo subagii ay ka heli jireen koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, bandowga saaran Muqdisho oo saameeyey laba dhinac oo horey loogu ballan qaaday inuusan saameyn doonin ee degan magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya General Cabdi Xasan Xijaar ayaa 15-kii bishan sheegay in uu si rasmi ah u dhaqangalay bandowgii lagu soo rogay Muqdisho, isagoo shaaciyay xarumo ay shaqaalaha qaar ee aan bandowga qaban karin ayuu yidhi. Taliye Xijaar ayaa sheegay in bandowga uu saameyn doonin farmashiyaasha, isbitaalada, dukaamada lagu iibiyo cuntada qalalan. Sidoo kalena taliyaha ayaa sheegay in bandowga uusan saameyn doonin wariyaasha iyo shaqaalaha caafimaadka, balse intaasba waxaa muuqata in bandowga saameyn xooggan oo ku yeeshay isla markaasina habeen kasta la burbursado dad halkaasi ganacsi ku laha. Hase yeeshee, waxaa muuqata in ciidamada booliiska qaarkood aysan xog buuxda ka haysan shuruudaha bandowga, iyaga oo ku xadgudbay inay ahayd inuusan saameyn bandowgaasi, ayaa layidhi. Ciidamada booliiska Soomaaliya qaarkood ayaa xiray xarumo caafimaad, qaar farmashiyaalne ku yaala xaafadaha degmooyinka qaarkood, sida ay dhowr ka mid ahi sheegeen warbaahinta u sheegeen dadkaasi. Waxaa sidoo kale ay qabqabteen ama ciirsadeen wariyaal shaqo ku jiray iyo dhakhaatiir howlo ka soo baxay. Dhammaan dhibaatooyinkaasi ayaa ka dhacay degmooyinka qaar ee Muqdisho, halka qaar kalena ay cabsi isaga xireen xarumahoodii isla markaasina, maadaama taliyaha u ballan qaaday ciidamada bandowga loogu talagalayna aysan waxba fahamsanayn farmashiga naftigiis ay xiriyaan. Degmooyinka aan ka diiwaan gelinay dhacdooyinkaasi ee lagu xirxiray caafimaadka ama dhakhaatiirta iyo wariyaasha lagu dhibaateeyo waxaa ka mid ah Dharkiiley, Cabdicasiis, Boondheere iyo Hodan, ayaa warbixinta lagu yidhi. In la buriyo amarka taliyaha booliiska iyo ra-iisul wasaaraha ma ahan mid ay ka wada siman yihiin ciidamada ammaanka qaar ka mid ahi, lamana oga sida wax loogu qaban doono arrimahaasi. Wariyaal badan ayaa ka cabanaya culayska badan, halka dhakhaatiir shaqooyinkii ka baxa ay sidoo kale wajahayaan dhibaatooyin badan, isla markaasina markii luuqyada habeenka lagu arko aad loo burbursado. Arrimahani ayaa badankooda loo badinayaa iyada oo aysan ciidamada qaar ee si wanaagsan u fahamsanayn amarada la siiyey, iyo qaar iska indhatiraya oo og arrintaasi, isla markaasina dadka shacabka Soomaaliyeed aad u dhibaya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo soo saartay amarro ku socda masaajidda dalka, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan ku socda dhammaan masaajidda ku yaala dalka lala xiriirta cudurka caabuqa 19. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in iyada oo la tixraacayo kulankii culimada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ay soo saarteen 24 qodob oo ku socdo imaamyada masaajidyada iyo dadka u tagaya inay ku cibaadaystaan. Qodobadaasi war saxaafadeedka ayaa waxaa ugu muhiimsan in la badiyo qur-aanka akhriska, lagana qunuudo masaajidda 5 salaadood, ayaa layidhi. In ay xaaraan tahay dadka qaba ama isaga shakiya cudurka inay tagaan masaajidda, sidoo kalena dadka qaba cudurka sokorta iyo dhiigga inay guryahooda ku dukadaan, isla markaasina ay dadka soo dhexgalin. Sidoo kale, wasaaradda ayaa ku amartay dadka masaajidda ku dukanaya in ay kala fogaadaan, sidoo kale la xiro qaybta weysada masaajidka, qof walba oo gurigiisa kasoo weysa qaato, ayaa warbixinta lagu yiri. In masaajidda loogu deeqo qalabka loogu baaro heerkulka qandhada qofka inta uu gaarsiisan yahay waqtiga ay dukanayaan lasoo gaabiyo, iyo qodobo kale oo xasaasi ayaa laga soo saaray. Si kastaba ahaatee, wasaaradda ayaa waxaa ugu muhiimsan ay sheegtay in arrintani ay dadka kala fogaadaan, isla markaasina ay dadka intooda badan masaajidda kasoo weysa qaataan, guryahooda kasoo weysa qaataan, isla markaasina ay si nadiifa ugu dukadaan halkaasi, halka qofka sokorta iyo dhiigarka qabana oo gurigiisa iska jooga isla markaasina u nugul yahay inuu cudurka caabuqa 19 si toosa usoo jiito. Sidoo kale, wasaaradda waxay sheegtay in qof walba oo kusoo dukanayo masaajidda uu afka sanka kusoo xirto maro maaska ama baati ama cimaamad, ayaa warbixinta la wariyay. In masaajidka loogu tabaruco farxalka jeermiska dilaaga ah sida alkolada irdaha la dhiga, isla markaasina qofka marka uu soo galo oo halkaasi ku faraxasho. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa kusoo aadaysa in qodobadani xasaasiga lasoo saaro, maadaama uu bishii Ramadaan ay soo dhowdahay in lagu dadaalo nadaafadda gogosha masaajidadana la dhaqo ama la bedelo, ayaa layidhi.
sidoo kale sida hore usoo sheegayna qofku waa inuu kusoo weysa qaataa gurigiisa isla markaasina marka uu masaajidka soo galayo oo isla markaasina alkoladaasi gacanta ku dirta afkiisana uu xiran yahay dhowr tilaabana u jirsada qofka salaadana lasoo gaabiyo halka taraawiixda la akhrin jiray in muddo ah in yar laga soo gaabiyo ayaa warbixinta lagu yidhi degsama ahaatee digniintani ayaa waxay ku socotaa masaajidada magaalada muqdisho iyo dhammaan soomaaliya inteeda kale maadaama bisha ramadaan ay soo dhowdahay isla markaasina dadka ay aada u cibaadaysanayaan